ميجاك بان لهين عيدا ماذا إيركان لهين عيدا ماذا بدان لهين عيدا ماذا أو أود بدان أفريقيا لهين عدوجي سومالي شو فيرناي إيش هكجيه ده أنا ديكرا أوكي سومالي أنا جنوبي أسا وتعلم متى لكن قف والبو سومالي ودمير سومالي نم كجرو وكفرحة سومالي أي مركلة درتي فرين أي كعنا أنا يسوقها أو من إني كسو حد جدبان ما ده بناني ده الأولاد الدلكنا وحنا صدنا سنة كديب شلي دولد سومالي أي صوبن دكتي ديارات دقال أسوي نوقف قاتي dabaal dag iyo fantasiyaha kooda luuliyo oo shalay tugbegnet diyaaradahan oo ay leeyihiin ciidanka cirka Soomaaliya ayaa noocoodu yahay aircraft Augusto Bell 412 xana shalay ay dul heebayeen hawada sare ee caasimadda iyagoo waliba daadinaya warqado ay ku qornaayeen qoraal ka hadlaya xurriyadda shacab badan ayaa shalay si weyn uga falceliyay in dawladda Soomaaliya shalay ay qaaday tilaabo talmoono ah in soddon sano kadib dalka ay keento diyaarada ay leedahay dawladda dhexe kuwaas oo si gaar ah diyaarada dagaal isla markaana ka qayb qaata munaasabada maalmaha xurriyadda hadaba shacabka muqdisho sidee bay u arkaan diyaaradii shalay dawladda Soomaaliya ay soo bandhigtay kuwaas oo ahaa diyaarada dagaal markii ugu horeysay soddon sano kadib in diyaarada dagaal oo leedahay dawladda dhexe ee Soomaaliya ay ka qayb qaataan munaasabadaha kooda luuliyo iyo 26ka juun si gaar ah kooda luuliyo oo shalay ku beegay ما شاء الله قلوبتي هرت ما بسوق كوبي كرا أنا ويا المكان دل كان كتجي إيه واحد هيد ميجك بان لهين إذا ماذا إيركان لهين إذا ماذا بدان لهين إذا ماذا هو أود بدان أفريقيا لهين إنتوا ندق على ذي دين ودن ودن أنا قد نقول سحد جد بيشرينا ما ترين قف سو مالي أنا لقو ما حد جد بيشرين إذا ماذا سلي ديارة لها وتي عن أرت واحد وهم بليارين يا مدحوينها مدن حسن شيخ حسن شيخ يا حكومة ديسا عن قبضتين تلاقي قاضي دلك ما أنت وحيابة بدن بويشة وفري ويلال يرى روحة تراتو بران F-35 F-16 ديارة لها إن إركا إيكا لدوان كتو بران إذا ما وحان لينا مارينيسا مراكيب بين إنا نسويب سنة مراكيب تي بدن لسويب بيو ديارة دي دلقة إن لسويب بيو ديارة ده لعق لغا مرة بحسنو أويل بين لينا غاس بين لينا بدو غوين بين لينا دي بوست وان ديغان كنا ناتشرا ريسيرف كينا ديارة ده لصوب bandiga aad iyo aad baan ugu farxay wali because waxa way waxaan maqlaynay last 10 years Soomaali cun qabteen ba saaran waxba dagaal sokeya ka jira laakiin maadaama diyaaradii la soo bandiga aad iyo aad baan ugu mahad celinna diyaaradahan helicopterada waxaan rabnaa waliba next year xuska dambe insha Allah biidnillaah kariim xasan sheekh waxaan ka sugeynaa F-16 iyo F-35 xasanow meesha ka keentaba oil waan leenahay gas waan leenahay diplomasiga kaarkaaga isticmaal sida aad ku keentaba inaad noo keento F-16 F-17 si aan xuduudaha Soomaaliya aan u sugno oo ciidamada dhalinyarta ay sugaan insha Allah bidnillaah kariim annagu gacmaheena wax kuma sameysan karno ilaa ilaahay buushana gaarsiiyo mooyaan waxaan kaloo u mahadcelinaynaa madaxda qaranka ee ku dadaashay in hawsha aan gaarno oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse ay ka mid yihiin madaxda qaranka ee Soomaaliyeed ee hawsha qabatay waxaan leeyahay waad guuleysateen insha Allah inta dhammaan waad guuleysan doontaan nin walbana wuxuu qabta ayaa taariikhda u geli doonta wanaagii xumaanba insha Allah taariikhda waxay in geli doonta waxaad qabateen dadka Soomaaliyeedna waxay taagi yihiin garbihiina waxay Soomaaliya u dhigan tahay in Soomaaliya wuxuu cadawga ka maleysanayay aysan ahayn ay wax ka bedelan yeelan الله عالم كونوك سوني هاي مدنهن عدل نقوله صو أرضه حبط واحد نقوله كلا دادي وشال نقوله بابي سياسة باي هاي دحدينا إسف أقول إن لقرية إن شاء الله تعالى نقول هو لين هاي وأنا لصو أفجر دونا إسف عم بأوركا سومال وحيو قد يقنتها قول سويته مركوا وحان ولي الأركين وأنا ومسو وحان سوقر نمها دولده نقوري أو waddanka ka jir jiray waa ay dawladda jirtay waxay jirmo og laakiin hadda waqtigan waxa ugu fiican ay in dheheen ay qabteen waa waxaan wali in aragna ma oo Soomaali leedahay waxa laga sheekeyn kara ma saaxib waa adda cadawgii Soomaali soo fiirnay isha ka jeedi aan dhig kara tusaale wanaagsan waxay u tahay taqaana jiritaanka iyo Soomaalinimada ay tusaale u tahay sheeyaha ka waraayay sheeyaha iyo wixii oo soo dabracab aan anaga hal baalota ka oo dhigayna adi dowladda horta wax macnaha oo lagu cajibo oo dalal shisheeye oo ku cajibaan ee sameysay ma fahantay waana soo dhaweynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay madaxiis kor ahaado
Somali diyaarada inay leedahay in la soo bandhigo 30 sano kadib oo maalinta xurriyadda uu dabaal degto wali saaxib waa arin qofka Soomaaliya ku farxay qofki Soomaali ee Jinuwe ay soo taala muqta laakiin qof walba oo Soomaali ah oo damir Soomaalinimo ku jiro waa ku farxaa ma fahantay qof walba oo Soomaali ah oo ku farxaa arintaa marka waxaan leeyahay dadka shisheeye kalkaalke oo shisheeye rabaan inay bad Soomaaliyeed ama dhibaato Soomaaliyeed dad Soomaali dhibaato ka dhaxdhaliyaan oo kamid yahay muusujuudaan ma fahantay marka waxaan leeyahay dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed qof ibla aadan bixin kara malah kan hadda dhashan doona iskale Soomaali dhana wada leh qof shakhsina ma bixin karo Itoobiyana ayadana wax walba ay ogtahay Soomaalina way taqaanaa ma fahantay anaka hadda dooda u qabnaa waxay tahay dhul waxay naga haystaan dhul badan ma fahantay oo jirigi ay kamid tahay oo galinkshanaad oo baxsadeen kaasa macnaha oo dib u joognaa badeen inay qaataan wax aqli galma ah Anas Maxamed Soomane Shabeelle TV bartamaha caasimadda shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.